ayaa maxkamadda gobolka sanaag iyo qaar ka mid ah qareennada iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda gobolka sanaag ayaa soo gaadhay degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag iyagoo soo kormeeray xabsiyada degmada garadag dhinaca kale waxay dhegaysteen qaar ka mid ah dembiyada iyagoo sheegay inay soo saari doonaan maalinta berito ah xukunka lagu fulin doono eedaysanayaal badan oo ku xidhan xabsiga degmada garadag intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka sanaag cali sidiiq iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha arrimaha guud ee gobolka sanaag yaasiin jaamac waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida waxaanu ka soo boqolnay maxkamadda maxkamadda gobolka sanaag oo maxay haytay iyo xafiiska xeer ilaalinta waxaanu ka nimi magaalada Cirigaabo waxaanu halkan u nimi in aanu qaadno dacwado halka kan maxay ahayto ku jiray oo ciqaabah iyo kuwo madaniya dacwado dilalah oo dad laayay oo maxay tahay dil loo haysto kuwo isku dayay ah oo maxay ahayto iyaguna isku dayay maxay tahay inay wax dilaan dacwado ciqaabah oo iyaguna kufsiya kuwo dhaawacyo culus oo maxay ahayto iyaguna halkan waqti kurbaan ku ahaa xabsigan maxay tahay garadag iyo ceelaf weyn labada xabsi baanu maxay ahayto maxaabiista ku jirta oo dembiyada maxay ahayto kala duwan ku kala eedaysan baanu nimi maxay tahay dacwadahooda inaanu dhegaysano waxa weeyaan wixii maxay ahayto dacwadaha qaar baanu maanta dhegaysanay haddii ilaahay ka dhigo maxay xabsigana waanu tagnay waanu booqanay xabsiga weyn ee maxay tahay garadag waxaa maxay tahay wixii ka soo baxa ilaahay ka dhigo xilliga go'aanka kulli waxaanu ahayn wafdi ah maxkamaddii gobolka sanaag xeeraalihii iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka qareemo waxaanu ka soo baxnay Cirigaabo waxaanu usoo baxnay inaanu soo dhegaysano dacwado kulley intaan anigu ka warhayo ciqaab ah intaan anigu ogahay kulley dacwado madanigeena waa jiraan sida maxkamaddu ii sheegaysay dacwadaha ciqaabta waa 9 dacwadood oo ay ku jiraan 5 dacwadood oo dil ah 5 dacwadood oo dil ah oo eedaysanayaasha ku kala xidhan yihiin garadag iyo ceelaf weyn xalay waxaanu nimi garadag baanu soo galay saakana waxaanu dhegaysanay ilaa 3 dacwadood insha allahu tacaala inta kalena waxaanu dhegaysan doonaa maalmaha soo socda haddii alla yidhi dacwadaha 5 baa dil ah 1 dacwadood waa kufsi inta kalena waa dhaawacyo waa 9 dacwadood oo 9 eedaysan u xidhan yihiin kulley way insha allahu tacaala waxaa markii horeba caada ahayd inaan kusoo noqonoqono garadag iyo ceelaf weyn oo u nimaadno laakiin xilliyadii abaarta culus ay dhacday awgeed muddo maanu iman oo duruuftii baa saamix weyday dhinacyadii baa saamix waayey in dacwada ay kasoo qayb galaan dacwadahaasi sidaas bay magaranaysa isku gaadheenoo intaa ku gaadheen laakiin may gaadhi jirin maxamed aadan jaamac fogaanada goxorta ay star tv degmada garadag